madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo qasriga madaxtooyada qaranka ee filla soomaaliya ku qaabilay guddiga cunaqabateynta golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan soomaaliya ayaa kala hadlay dadaalka dowladda soomaaliya ugu jirto dib u dhiska hannaanka dowladnimo iyo ahmiyadda xoojinta wada shaqaynta guddigan iyo dowladda federaalka agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta hubka ee soomaaliya fursadan ay ku yimaadeen soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in soomaaliya ay muujinayso dib u soo kabasho madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanaya dagaalka kooxahan argixisada ah ee al-shabaab iyo daacish aan uga hortegeyno madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karta xasiloonida gobolka inay dowladda federaalka soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxqabadqabsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan sidoo kalena dowladda federaalka soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay howl adag ka qabatay dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hagaajinta hannaanka xakamaynta hubka iyo kaydintiisa waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka soomaaliya inkastoo dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ee ahaayeen hay-adaha dowladdu kuwa nugul haddana dowladda federaalka soomaaliya in saddex sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqo aada u ballaaran oo tirikoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda sidoo kale in tirikoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna tiradooda iyo tayadooda sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hannaanka kaydka hubka ee soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay dhankooda xubnaha guddiga cunaqabateynta hubka ee golaha ammaanka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya uuna hogaaminayay safiirka dowladda biljamka ayaa bogaadiyey guulaha soomaaliya saddexdii sano ee lasoo dhaafay ka gaartay arrimaha dib u dhiska hay-adaha dowladda oo ay ugu horreeyeen ciidamada qalabka sida waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalka soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubarada ay usoo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan soomaaliya ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan soomaaliya shucayb maxamed cali warbaahinta qaranka muqdisho